Haddaad samaysid arintan aan kuu sheegayo maanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu ballan qaaday inuu ku ilaalinayo maalintaas dhan. Arintaas ma taqaanaa? Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaalaha ilaa dartii isu jecla meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintii lixaad oo aan ka sheekeynayno adkaar, ducooyin, aayado, axaadiis oo haddaa mid ka mid a samaysid ilaahay subxaanahu watacaala ku xifdinaayo. Qaar subixii la sameeyo, qaar galabtii la sameeyo, qaar subixii galabtii la sameeyo, qaar saddex mar la sameeyo, qaar toban mar la sameeyo, kulli waa kasoo sheekeynay. Maalinta koowaad waxaan kasoo sheekeynay bismillahi aladii laa yadur maa ismashii qofkii yiraha saddex mar in la ilaalo wax walba kaga kaafinaayo. Maalin labaad waxaan kasoo sheekeynay qul huwa allah qul acuudhu birabbi falaq qul acuudhu birabbi nnaas saddex saddex mar subixii galabtii la dhahaay. Maalin saddexaad waxaan kasoo sheekeynay laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu lmulku lahu lxamdu yuxyii wayumiitu calaa kulli shayin qadiir. Salaada subaxii, salaada casir kadib, salaada maqrib kadib aan dhahay. Maalinta afraadna waxaan kasoo sheekeynay acuudhu bikalimaati illahi taamaati qofkii yiraa saddex mar subixii galabtii. Maalintii shanaad oo shalin waxaan kasoo sheekeynay laba aayad qofkii aqiya habeenkii in wax walba laga kaafinaayo. Maantana waa maalintii lixaad. Maanta waxaan ku wada waxaa waaye salaad waaye. qur-aanna waa kasoo sheekeynay, ducooyina waa kasoo sheekeynay, maanta salaad waaye. rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegaay, ilaahana ballanqaaday qofkan in la kaafinaayo. salaadaasna waxaa waaye subixii hore inaad tukatid afar ragco. laba xadiidaan kuu sheegaa, dan waa fasiriina insha allah tacaala. xadiidka koowaad waxaa wariyey nuciim alghatafaani radia allahu canhu qaala samictu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam kusalli nebiga maxamed sala allahu calayhi wasalam yaquulu asigoo dhahaaya nebiga waaya wuxuu leeyahay qaala allaahu caza wajal nebiga ilaahay ka warinaya. xadiidkaas maxaa ladhahay marka? xadiid alqudsiya la dhahay. qaala allaahu caza wajal, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi yabna aadam, ibna aadano ani adee nugu socotaa, laa tadac ha ka tegin arbaca rakacaatin fii awali nahaar, inaad tukatid afar ragco maalinta bilowgeeda horo. akfika aakhirahaa, ilaahay wuxuu yidhi anna waxaan kuu ballan qaadaa inaan maalintaas inta ka dhiman wax walbo kaa kaafinaayo. allahu akbar. xadiidkana waxaa wari imaam tirmidi abu daawuud saxiix aljaamacan uu ku jiraa. xadiidka labaadna waxaa warina laba saxaabiya abi dhar iyo abi darda radia allahu canhumaa waxay dhaheen qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ibna aadam irkac lii arbac rakacaatin fii awali nahaar akfika aakhirahu. xadiidkana waa saxiix, saxiix aljaamac ayuu ku jiray, sheekh albaani saxiix ayuu ka dhigay. allahu akbar. labadan xadiid marka oo saxiixa ah waxaan ka faa'iideysanaynaa qofkii ilaaliyo laba ragco iyo laba ragco afar ragcadood maalinta bilowgeeda hore. maalinta bilowgeeda hore maxaa laga wadaa? salaada subax iyo labadeeda ragca markaa soo tukatid, qoraxda ay soo baxdo duxa waxaa tukataa afar ragca tuko, laba ragco iyo laba ragca tuko. afartaas ragca haddaad tukatid maalinta bilowgeeda, maalintaas inta ka dhiman dhan waa lagaa kaafinaa. haddana maalinta kale markii la gaaro sidoo kale kuwad, maxaa ku jiraysaa marka? xirsi. ilaahayaa dhahayaa akfika, qof kale maahan, allaha wuxuu ku yidhi anaa ku kaafinaayo. culays miya marka afar ragca bis inaad tukatid? meeqay kugu qaadinaysaa? shan daqiiqo, afar daqiiqo, lix daqiiqo, sideed daqiiqo? ku dadaal suu ilaahay kuu xifdiyo. haddaba walaalayaal, shantii ducooyin adkaarta aan soo sheegnay balaas tan maanta oo afartan ragco aan ku dadaalnay lixdaas insha allah tacaala, ilaahay subxaana watacaalana hana xifdiyo. jiradan iyo cabsidan iyo koronadan allah naga xifdiyo, aamiin dhaha, waa noola xifdina. asbaabta aan qaadanno, aan dadaalno, faraheena aan dhaqno, weysada aan ku dadaalno, meelaha oo xanuun ka jiro yaan tegin. haddaa adiga xanuunsantid gurigaaga joog, dadka ha dhibin, adkaartana ku dadaal. ilaahayna wuu ku xifdina. ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisana dhibaatada inuu naga xifdiyo. ilaahayow inta xanuunsanna caafi, inta kalan xanuunsanayna ilaahayow ka ilaali. aamiin dhaha, bakhiil ha noqonina ducada xataa. jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum. xadiidka sii gudbiya, ilaahay idiin xifdiye. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.